السنة التركية أنا وزير دور مراعين. لكن هو يصير هذا يصير أنا ما بروح شو واحد يلو كانوا سوق مخصوص هيديها يلو وحنا ها فعلا لا يصبر لا يصير okay ready انت تخرلك كجور انت تخرلك لا معقول ما نقنيت محل كان كاميرا اوجو انا كاميرا ما هنا لكن لكن maanta waxaan halkan ku joognaa madaxweynihii hore ee koonfur galbeed ahna murashax madaxweyne mudane shariif xasan sheekh aadan oo si dulmi ah looga hor istaagay inuu u duulo deegaankii koonfur galbeed oo asaga madaxweynaha ka ahaa magaaladeeda Baydhabo oo maamulka koonfur galbeed hadda ka taliya uu si dulmi ah uga hor istaagay inuu u tartamo kursigii beeshiisa inuu magaaladii uu asaga u talinayay uu matana tago dadkiisa uu cod weydiisto kursi weydiisto dulmigaas ayaan u soo istaagnay inaan matana ka dhigno aan diidno aan sheegno inaan raalli ka ahayn waxaad arkaysaan in dhaqan xumo meesha ay ka jirto guud ahaan Soomaaliya shantii sane la soo dhaafay soo korortay gaar ahaan koonfur galbeedna ay tahay meesha dhaqan xumo aan asaga madaxweyne Cabdicasiis biri aanan ka ogolaanaynin in lagu sameeyo asaga naftiisa ayaa uu maanta ku sameeynaya madaxdii asaga ka horeysay waxa aan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqankaas asaga ah ay tahay in laga zuuliyo Soomaaliya iyo koonfur galbeedba waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa in dhaqan xumadaas maanta la doonayo wali hami kale oo siyaasadeed la leeyahay la doonayo maanta in qof noocaas ah oo deegaankiisii dhaqan xumadaas kula dhaqmaayo dadkiisii shacabkii iyo madaxdii asaga ka horeysay wali rajay kaga jirto inuu Soomaaliya xukun ka qabto danaynayo waliba xanta suuqa ku jirtana ay tahay inuu gudoomiyaha golaha shacabka u tartamo waan uga digaynaa ummadda Soomaaliyeed inay ka feejignaadaan arrintaas qof deegaankiisii mataqaana qaadi waayo Soomaali ma qaadi karo arrintaas ayada ah marka arrin aan xaalli ka nahay ma ahan waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa marka in laga digtoonaado waan ka xumahay wixii ku dhacay madaxweyne Shariif Xasan waxaan leenahay wax ku qabtay ma ahan waana laga kaafin doonaa haddii Allah aad ma santii بسم الله الرحمن الرحيم marka hore dhamaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan ummadda koonfur galbeed ayaan salaamayaa salaan kadib runtii adduunyada waa meerto maalinba meel ay joogtaa waxaan aad uga xumahay maanta inaan markhaati ka nahay habdhaqankan aadka u foosho xun oo lagula kacay gudoomiyihii hore baa waliba ahaa founderskii ama dadkii saddexdii gobol sameeyay oo runtii maanta in laga hor istaagay inuu magaaladiisa gobolkiisa inuu aado isagoo ahaa musharax xildhibaan golaha shacabka oo walibana ka raadsanayo cod beeshiisa runtii muhiimaddu ma ahayn inuu kursiga soo helo laakiin muhiimaddu waxay ahayd in meesha xataa inuu deegaankiisa tago in laga hor istaago dhaqan aad u fool xun waayo dadka reer koonfur galbeed runtii dhaqamada aan raali ka nahay oon ka aamusannahay taariikhdana noo geli doono shalay gudoomiye Jawaari ay ahayd maanta madaxweyne Shariif Xasan ay joogtaa runtii qof ka mudan oo la ixtiraami laga Jawaari iyo Shariif Xasan ma jiro mana u malaynayo siyaasiyiin ka weyn oo digniin ay leeyihiin wadaas qof inay jirto haddaan shalay raali ka noqono in gudoomiye Jawaari
oo ahaa 2 jeer gudoomiye baarlamaan in laga hor istaago inuu kursigiis uu ku fadhiyo inuu u tartamo aan shib ka dhahnay maanta aan taagannahay gudoomiyihii hore baarlamaanka ah madaxweynaha state-ka oo 3daas gobol isaga soo dhisay in dadkii uu shalay fursad siiyay oo xildhibaan ka soo dhigay oo u ogolaaday inay tartamaan oo reerahoodii ay kursi ka soo doontaan inay maanta hor istaagaan runtii waa taariikh xumo haddaanay dhalinyarada koonfur galbeedna waxay noo tahay taariikh xumo aan markhaati ka nahay waxaana rajaynaya dhaqanxudaas maanta lagu kacay inaysan noo noqon aada dhaqmeed deegaankaas ka jirto runtii siyaasadda ama dowladnimada waxaa la isku ixtiraamaa qof walba taytalka ama darajada uu ku gaaray laakiin anaga haddaan qofteeda ayay leedahay waan ka xunnahay wax madaxweyne lagu sameeyey ma ahayn waxaad mudneed ma ahayn wax aan raalli ka nahay haddaan nahay dhalinyarada siyaasiyiinta dadka deegaankaas ka soo jeedo oo adiga matalayay ogolayaasha sharci dejinta iyo ogolayaasha fulinta kugu matalayay runtii habraacii siyaasadda ee doorashooyinka lagu heshiiyey oo ahayd in la tixgeliyo odayaasha dhaqanka oo beelahaas ka soo jeedo hataa lama raacin waxaad ogtihiin 5 qofood meesha lagu soo qoray inaysan ku jirin malaaqi beesha ashraaf oo aan wada naqaanay aad ayaan uga xunnahay madaxweyne cabdicasiis iyo dadka koonfur galbeedna waxaan u sheegaa inaysan dhaqan fiican oo loogu daydo aysan samaynin madaxweyne cabdicasiis beri ayuu noqon doonaa madaxweynihii hore koonfur galbeed wuxuuna jecel yahay in loola dhaqmo si wanaagsan wuxuu jeclaan lahaa in isteedka lagu soo dhaweeyo haddii marka ninkii shalay uu ku wareejiyey xilka isla bildinkii uu dhisay sariirtii uu dhigay xafiiskii uu qalabeeyey calankii uu meesha suray isagoo fadhiyo inuu ku dulmiyo hadduu go'aansaday runtii wax damiirka bini'aadanka iyo dadnimada ogolna maahan annaga waxaan u hadlayna ma ahan inaan shariif xasan maxaa kursi loo siin waayey laakiin waxaan ka xunnahay habdhaqanka deegaankaas lagu soo kordhiyey oo ah habdhaqan aad u foolxun mana u malaynaya soomaaliya meel ay ka dhacday madaxweyne hore ama gudoomiye baarlamaanoo hore ama qof public figure ah oo statekaas contribution ku lahaa in saan loo galo runtii micno ma samaynayso inaan wax kasta oo deegaankaas ka socdo aan raalli ka ahaano micno ma samaynayso inaan ka hadalno oon ka dhiidhiina ayay muhiimaddu tahay haddaan diidi weynase qof walba meeshiisay ugu imaanaysaa siyaasiyiinta reer south west wax badan ayaan daawanay oo aan indhaha ka fiirsan waxaa laga yaabaa dad badan oo na fiirsanaya maanta inay la yaabin waxaan u hadlaynaa inaan markhaati aan idinkaga dhigano inaan shalay shariif xasan garab taagnayn daraadna gudoomiye jawaari ayaan garab taagnayn maalin hore gudoomiye muslaan garab taagnayn berina lafta gareen ayaan garab taagnaan doonaa isagoo sidaas oo kale dhaqankiisa qof qaatay rabo inuu ku fuliyo marka dadku waxaan uga digaynaa dhaqamada foosha xun oo dadka deegaanka la baraayo in laga digtoonaado deegaankaas duruufo aad u badan ayaa ka taagan amni xumaa ugu horeyso degmada diinsor waad ogtihiin abaar ayaa ka jirto haddii marka dadkii contribution deegaankaas gelin lahaa dadkii siyaasiyan deegaankaas difaaci lahaa dadkii u hadli lahaa dadkii waxtarka u ahaa deegaanka laga hor istaago inay kuraastii golayaasha sharciga ay soo galaan deegaanka yaa matalaya waayo dadka la hor istaagay ma ahan keliya gudoomiye shariif xasan ma aha dad badan ayaa la hor istaagay oo haldoor ahaa dad badan ayaa la hor istaagay oo deegaankaas mudnaa inay matalaan dadka deegaankaas mustaqbalkooda iyo aayahooda dad gaara inta loo dhiibay ayaa waxaa la go'aansaday in siyaasadda Soomaaliya in saaxadaba laga saaro laakiin insha Allah ma dhici doonto anaga ayaa taagan waana noolnahay siyaasadda haddii laga saaro ama xilbaan la waayna ma ahan in siyaasaddii laga baxay madaxweyne shariif madaxweyne uu taagan yahay ilaahay ayaa og inuu ku guuleysan doono waana aaminsanahay inuu kabtideeda leeyahay uu ku guuleysan karo laakiin state-ka dadka ka maanta joogo oo raali ka ah wax kasta oo madaxweyne cabdicasiis sameynaayo حتى قف قبته عن لهين ورهدي الهلي واي دتك سئلنا إلى هالله غير كيس إلى هالله ما وحال الهلي واي دتك قبل كباي كسوجي أدرس لا ما هير قبل كباي إنا إلى هالله ما الهلي واي ورضياش يدعم كبال الهلي واي والسياسيين صاحب بدي سي عبد العزيز ما وحي قروا إنا يدهان وضياش كهري وديجان كاسكوي كفي شو مكسواي ولا عليالو إله إلا أحسن أنا جا مدة وحي تعدان احترامي وينو oo la isku ixtiraamayo dawladnimada iyo systemka aan jiro in qofka meesha uu joogo lagu ixtiraami waayo taariikhda Soomaaliya meel ma ayaan ka gelayna dadka aan rabnaa wax la qaybsano lama qaybsan doono galmudug ayaad ogtihiin oo hirshabeelle ayaad ogtihiin dad kale aragti duwan kala mabaadii ah ayaa soo wada galay iyagoo isku ixtiraamay qof walba positionkiisa iyo wuxuu qaban karo laakiin anaga haddaan shaqadeena ay ku dhamaato aniga waxaan rabaa inay xaliifo samaysaa sanatar Xuseen walaalkay aniga isku xisbi nimanihii لكن وحن آمن سنة إنه يهي قف potential candidate هذا أنتو سين عن كنت حقولين وعلى أركتديس أي قف كوي يهي ولا عليه لو سير لو شقينا يا أنا هذا ده أنا أسكو أركتوا إنا نقولنا أسكو ساسوا إنا نسيبو شقي سواي من وين عبد العزيز وعن كفنا وحاسمين ويسد
taariikh fiican ma samaynaysid waxaana kaa rajaynaa inaad qaladaadkaada aad saxdid waqtigaa weli haysataa haddaa laakiin aad sixi weysid ogow dhalinyarada kaa dambayso beri aad wadadan aad u furtay ma rajaynaa horta dhaqankaa inuu noo dhaqan galo ma rajaynaa laakiin dhaqanka aad samaysay waa dhaqan aad u foolxun qofna ma jecla ani maanta wasiiraan ahay haddaan beri wasiir hore aan noqdo waxaan jeclahay nabad inaan deegaankayga iyo meesha aan ku noolahay aan ugu noolaado wasiirada iga horeeyin waan ixtiraamaa laakiin haddii ay saas dhici weyso qofna ma helaayo sida uu rabo siyaasaddu waa meerto 8 bilood ayaa kugu dhiman walaalow waxaad ka tagtaa meesha aad ku noolaan lahayd dadka aad la noolaan lahayd weji ka tag ilaahayna ka cabso dhammaan dadka reer koonfur galbeedna waxaad raali ka tihiin way idinku imaanaysaa dad badan aad ku timid oo guryahooda ugu tagtay inta dhiman waan hubaa inay u tagi doonto intaysan idin tagin cabdicasiis waa hal qof waa hal muwaadin hal shaqsi ma ahan inaan wax kasta uu sameeyo aan dhahno aan ka cabsano kulinimada meel kuma geyso inaad dulmi kasta aad raali ka ahaatinna aday kuu keenaysaa beri waa mahadsantihiin بسم الله الحمد لله وزيردي سنترك سلامة صحافتي قد اليرد دمان السلام عليكم السلام بعد هذا ما سنتين رنتي وزيردي سنترك وأمه هذلنا سودارتي إسماعيل رنتي هذا ما تيهين رنتي واحد ما أنت دا يعني رنتي أدو ما هالكرا sababtoo ah waxaan filayaa maaha markii waxaa filaysaa in aad looga hadlo oo laga hadli karo sababtoo ah way ma tegi kartid ani hadda wax kastoo dhaco waxaan filayaa maaha markii waxaadan filayn inaad ka hadasho waa iska dhib badan tahay markii ninka raalliya runtii aniga shalay aan rabay inaan baxo maadaama beesha aniga aan ka dhashay kursiga 261 la soo dhejiyey beesheedana waxay yidhaahdeen imo odayaasha ugu waaweynaa ilaahay baa weyn inaan meeshaas tagaan rabay shalay inaan baxnaan rabnay shalay waanaan hor istaagay waxaanana yidhi 6 saac haddii la gaaro airboortka laguma degi karo markii waa iska runsanay laakiin hadda waxaa hadda dhacay haddaan fiirino waxa waa eeday nafteeda ku talagalay ahayd oo hadda wax oo rasmi ah ma ahayn wax ku talagal loo sameeyey ahayd sababtoo ah dadkii aan la hadlay oo maamulka oo airboortka waa la hadlo wax ku guri war haddana odayaan ahay diyaaradda waa ii kiraysan tahay wax kasta sameeya hataa la ii sameeyo si on adiga tixgelinaha lagu sameeyo waa 10 daqiiqo degaysa diyaaradda shalay waan filayay in la ii sameynayo runtii laakiin ma aysan dhicin lama sameynin anoo tii la yaaban haddana maanta hal saac airboortka galnay saacadaasaan ka soo baxnay diyaaradda naqaadileed waa la diiday waxaana diiday hebelaa diiday sidii loo lahaa kolley marka dambe diyaaradda waxay tiri 6 saac la joogaa inta ka badan runtii falkaas faalan aad iyo aad uga xunahay waaye wax hadda anaga na qabtana ma ahayn ani inaan meesha tago runtii maamulkaas waa la ogyahay aniga dadkaa dhistay maamulka reer koonfur galbeedaa dhisteen laakiin dadkii shaqadaa ku jiray oo soo shaqeeyey oo shaqadaas ka hogaaminayaan ahaa waxaan aaminsanahay inaan mudnaa inaanan airboortkaas aniga ninkii loo diidi lahaa aanan ahayn aan aaminsanahay waxa aan raadinayayna waxa waaye waxa hadda beeshayda ay leedahay inkastoo hadda waxyaalaha hadda meesha ka socdo ay yihiin wax lala yaabo runtii hadda aniga ma dhihi karo marna ma dhahayo doorasho wax meesha ka socdo waa magacaabis oo hal qof ku tasarufayo inuusan qalinkiisii qabanayn anigu waan aaminsanaa laakiin haddana saas ay tahay inaan meeshaas ka tago odayaasha aan u tago ninkuu qabana wax kasii darown lagu sameeyey annaga oday dhaqanaa leenahay waa la ogyahay cabdicasiis aniga dhowr jeer aan wada aragnay madaxweyne cabdicasiis dhowr jeer aan is aragnay weligay waxaan kala hadlayay waxaan dhihi jiray iyo anaga odaygeena ixtiraam odayaan leenahay waa la yaqaanaa odaygaas kala tasho odaygeena ixtiraam annagoo badan oo maamuladana fadhiyaan ee wasaaraha fadhiyo midowga musharaxiinta fadhiyaan cabdicasiis wuxuu yidhi shariif xasanow odayaasha dhaqanka oo meesha aad dejisay degan yihiin mushaarka u qortay u qoran yihiin shariifdiin ma aniga ina inkir u malaynay haddaadan inkirayna waxaan ku yidhi ayadoo la wada maqlaayo madaxda dhan ay fadhido haddaadan inkirayna ma caddaysi aad tiraahayda shariif muxudiina beeshaan u horjoogo u ah
asaana oo joogno waana la ogyahay horta waxaan u maleynayaa inuu sameeyay hadda odaygii uu inkiray aniga diyaaradda uu diido ma tagi karto leeyahay runtii horta arrinta ayada arrin aad iyo aad fooxumo u ah oo anagoo dhan fooxumo u ah asigana fooxumo ku ah waxaan filanayna maahan beeshaydana ma qabato anaga odaygaas oday noo ah odayaasha kale oo dhanba ayagu la tashaday ama xagga aan maroojiyo ama ha la tashado wuxuu xaq u lahaa in odaygeena la tashado haddana kursigaas in odaygeena lagala tashado qabnaa anaga sida saxdana saas marka runtii wax hadda la sameeyo haayo wax aad iyo aad loola yaabo waaye runtii aniga waa arkayay meesha waxa ka socdo inaysan hadda doorasho dadban la dhihi karin xulasho la dhihi karin magacaabid ay kasii hooseyso madaxweynaha wuxuu xaq u leeyahay wasiir inuu magacaabo anaga wasiiradaan kala tashan jirnay beelahoodii iyo waxgaradka iyo wasiirada kale iyo hebel wasiir ma laga dhigi karaa ma mudan yahay laakiin in hindhibaan ninkuu rabo nin iska magacaabo ayada nafteeda runtii dhibaato ahayd laakiin haddana in airboorada laysu diido laisku bahdilo oo ilaa 6 saacadood aan meesha fadhino runtii arrin aad iyo aad u fooxmo waaye dadweynaha Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer koonfur galbeed waxaan leeyahay waxa dhaco haya wax sax ma aha waxa hadda Abdiaziz iyo maamulkiisa sameeyo hayaan wax sax ma aha aniga hadda waa ka joogi karaa haddaba dhowr sano haddaba hel ma haynin aniga koonfur galbeed saan kaga tagayn waa looyahay kursiga Abdiaziz dadka hadda ku gumaysto waxa uu sameeyay aniga ayadoo waliba maalmay dhiman tahay aan ka tagay doorashada ma galay nabadiyaan waxaana ilaalinayay intaas dadkaas oo dhibaataysan inaanan dhibaato kale isjiid korkooda loogu celin hadda ay sidoo ku yimidna waa loo yahay in musharrixii potentialka ahaana midna laga eriyo midna la xiro kuwa kalena loo handado asigana hadda inuu yiraahdo wax alaala waxaan arkay waa xira ama waa handada ama meeshan ka joojina wax shaqeynaayo ma aha runtii aad aan ugu xunahay wax meesha ka socdo reer koonfur galbeed waxaan leeyahay in wax hadda socdo qof ay anfacayaan حتى عبد العزيز ما انفعه waxaan leeyahay wax ayaga laga waantoogo wax nataraay ama anfacaay ama wax noo taraay midna ma marka runtii waa ka xumahay sida hadda ay wax u socdaan marka dadku waxaan leeyahay reer koonfur galbeed nin walba wuxuu mudan in la siiyaa roon aniga ma aanan mudnayn in maanta airportka nagala joojiyo ma mudnayn malaaqeeni oo nin shariifa oo sheekha oo la yaqaano in la inkiro oo ilmo yar yar suuq inta laga soo qabto liidaado ayaga ay matala oo matalka naga la diiyo taa ayadana ma qabato runtii waxaan leeyahay reer koonfur galbeed arrinta ayada in laga waantoogo laga wada hadla ayaa fiican madaxweyne Abdiazizna waxaan leeyahay madaxweynuhu sida hadda u dhigow haysid adigana kuma anfacayso anigana ma anfacayso waxa roon in waxaan anfaco taariikha ka tagto laakiin waxaan anfaco taariikha oo anfacaynin oo taariikha oo laga shaleeyo inay meesha ka dhacaan mideeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan reer koonfur galbeed dhibaatooyin badan ay soo mareen dadka boogay wada leeyihiin boogtu in la xanuujiyo oo farta lagu mudo oo dhiig laga keeno wax ma anaga boogta in la daaweeyaan rabo oo aanan dad farta la saarin oo la yiraahdo waxaan rabaan ka sameeyaan dadka dhibaatooyin badan ay soo mareen shabaab dhibaato ku hayo abaara dhibaato ku hayso dhibaatooyin badan oo aan la koobi karin hayso marka in dhibaato kale oo tii ka daran lagu dul furo oo niyad xumo iyo rafaad la geliyo runtii aad iyo aad u mahadsantihiin runtii waxa maanta meeshaas ka dhacay wax bani aadam isku sameyn karo oo dad is yaqaano oo soo wada shaqeeyay oo ahla isku sameyn karo ama ay sameyn karaan midna marka runtii aad aan ugu xumahay waana mahadsantihiin assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh